isbitaalka takhasuska hilaal waxa maanta soo gaaray dhaqtar ku takhasusay cunaha dhagaha yeesanka kaasi oo ay sugayeen dad fara badan oo horay isku sii diiwaan galiyay munaasabad kooban oo soo dhaweyn ayaa lagu sameeyay isbitaalka waxana inta kadib qaabilitaankooda ku bilaabay boqolaal bukaan oo horay isku diiwaan galay isbitaalka takhasuska hilaal isla markaana sugayay dhaqtarkan ku takhasusay cunaha dhagaha yeesanka agaasimaha ku xigeenka isbitaalka takhasuska hilaal ahna ku simaha agaasimaha doktor aadan ayaa dadka reer beledweyne waxa ugu baaqay inay ka faa'iideystaan dhaqtarkan oo muddo kooban joogi doona isbitaalka takhasuska hilaal dhaqtarka ayaa waxa uu sheegay in doktorka oo horey daawooyin kala duwan ugu sameeyay bukaano fara badan oo ka cabanayay xanuunada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka kuwaas oo badankooda ay ku caafimaadeen sida uu sheegay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne runtii waxaan u bishaareynaynaa in maanta isbitaalka hilaal isbitaalka takhasuska hilaal uu soo gaaray dhakhtarkii ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka ee loo yaqaano ENT dhakhtarkaasoo muddooyinkan dambaba kusoo laalaabanayay ama sanadahan dambaba magaalada imaanayay oo isbitaalka dhowr jeer hadda markii wuxuu imaanayaa 13 isbitaalka yimid soo daaweynayay dhammaan xanuunadan la xiriira cunaha iyo dhagaha iyo sanka haddii ay daawooyin noqoto iyo haddii ay qalliin noqoto intaba maanta oo ay taariikhdu tahay 9/12 sanadkan 2023 dhakhtarkii inuu dib ugu soo laabtay isbitaalkii uuna ka shaqeynayo ilaa isbuucna uu joogi doono waxaan rabnaa muddadaas dhakhtarku uu joogo in dhammaan dadka qaba baahiyahaas la xiriiro cunaha iyo dhagaha iyo sanka inay ka faa'iideysan doonaan rajaynana insha allah isbitaalka hilaalna markasta uu u diyaarsan yahay inuu daboolo baahiyaha kala duwan ee dadka magaalada beledweyne ay qabaan runtii farxadda inoo tahay inaan dadkiina uga faa'iideyno dhakhtarkii aan markastaba ka keenno maadaama baahiyahaasi ay jiraan waana rajaynana insha allah bulshada inay ka faa'iideysan doonaan muddadaas kooban ee dhakhtarka isbitaalka uu ka howlgeli doono Has a fair way inside the muscle and no radiation there. A few obstructions. Yeah.